aan hadii dalka la doonaayo amnigiisa iyo wada jirkiisa iyo isku duubnaantiisa doorashada madaxtooyada horeysa hal qabto hadii kalena nin waliba wuxuu jecel yahay sameeyo marxiim waraaqdi commissionku waxay ahayd inay iyagu go'aan cad ay ka gaaraan ma aha inay maxkamadda sare u gudbiyaan dalkuna qalalaaso uma baahna in fooda la isku geliyo iyagu inay go'aan iyo dhisayd gaaraan bay ahayd kowdi doorashada Soomaaliland iyo nabadgelyada Soomaaliland inay iswaafaqaan oo si nabadgelyada waafaqsan ay doorashadu u dhacdo oo cidna aanay wax dheeraada ku darin wax dheeraada dalku dastuur buu leeyahay dalku waa dimuqraadi dhowaan ayay ahayd markii ay guddiga komishanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland ay maxkamadda sare ee Soomaaliland u gudbiyeen inay tafsiir sharci ku sameyso labada doorasho ee Soomaaliland waa doorashada ururada Soomaaliland iyo doorashada madaxtooyada Soomaaliland ee soo horeysa haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa wada aragtidooda wax ka weydiinay ayaa waxay ugu hadlay siyaabo kala duwan maan raxiin waraaqdii komishanku waxay ahayd inay iyagu go'aan cad ay ka gaaraan ma aha inay maxkamadda sare u gudbiyaan dalkuna qalalaaso uma baahna in fooda la isku geliyo iyagu inay go'aan iyo dhisayd gaaraan bay ahayd kowdi marka waxaan leeyahay komishanka qaranka idinku inaa go'aan gaadhaan bay ahayd dalku maanta qalalaaso uma baahna waa hayay go'aankiina ayuu ku go'an yahay oo ku beeleysan yahay afka biyo ku qaad uurka ku samaada marka waxaan leeyahay qolada maxkamadda sare go'aan wanaagsan soo gaara idina wax laga sugayay komishanka doorashooyinka waxaan u arkaa inuu dalkii ay qalalaasi gelinayeen oo dalka u turayn oo halkaas dhibaato kale horlay ay ka bilaabeen kibishku waraaqda ay gudbiyeen maxkamadda sare maxkamadda sarena wax go'aan oo adeeg waxaanu ka filaynaa anagu waa un sii horeeto waxaan dee forest one iyadu marka horeba sababtay iyo doorasho aan jirin oo ururo iyo waxaas iyadaa marka horena sababtay sii uun ay maantana sii laban laabeen oo dadka geliyeen marka waxaan leenahay maxkamadda sare dalka iyo dadka u turo doorasho madaxtooyo qabta haddii dalkaad hadii kale dee waxaad filaysaan dee waad garanaysaan iskale rayigayga horta anigu ama waxayba ahayd wixii sharci loo hayaa inay horeeyaan doorashada madaxtooyada horreysay sharcigeedana la hayay tan ururada laakiin sharcigeeda laba hayn yacni qofkuna inuu rabitaankiisa uu ka hadlo oo yidhaahdo wixii aan jecelahay baa soconaya maaha haddii dalka la doonaayo amnigiisa iyo wada jirkiisa iyo isku duubnaantiisa doorashada madaxtooyada horeysa ha la qabto haddii kalena nin waliba wuxuu jecel yahay sameeyo markii horena maxkamaddu lafteedu tii khalkhalka dalka gelisay ee murankaasu maanta uu ka taagan yahay iyay ahayd haddana anigu waxaan ku talin lahaa dadkan imanka kursiga fadhiya dalka khalkhal horena waa geliyeen khalkhal labaad dalka iyagu horseeday tan kale waxaan odhan lahaa maxkamaddan imanka waraaqda loo gudbiyey kubishiku inay gabeenna waan arkaa anigu shaqadoodiiyo waxay xaq iyo awood u leeyihiin ayay maxkamaddii dastuuriga ahayd u gudbiyey taasuna xaq maaha shaqada iyagaa iska lahaa awooddaana iyagaa iska lahaa maxkamaddana waxaan leeyahay dee waxaad soo sidaba waanu garanaynaa waxay maxkamaddu soo wadoba waanu garanaynaa waan la wada soconnaa waxaynu kalsooni ku qaadanaynaa maaynu qaadi karana dee maba ahaba doorashada maxkamadda ugu gudbisay waxa weeyaan guddiga doorashada maxkamadda ugu gudbisay waxaan leeyahay doorashada waxa weeyaan inay soo horreyso doorashada madaxtooyadu waayo dalku wuxuu ku jiraa xaalad halisa waxaa laga gudbi karaa xaaladaha inay soo horreyso doorashada madaxtooyadu waxa weeyaan marka waxa laga yahay dalku waxa weeyaan inuu waxa weeyaan uu ku soo noqdo xaalad nabadgelya in waxa weeyaan uu ayde maxaa weeyaan ay xaalada kan waxa weeyaan magacaygu muse ismaaciil maxamuud ismaaciil doorashada ta madaxweynaha lasoo horreysiiyo waayo dalku xaalad halisu ku jiraa iyo xaalad dagaal marka waxaan odhan lahaa doorashada madaxweynaha lasoo horreysiiyo si deg degan ha loo qabto doorashada madaxweynaha aleya kabiishirka dee runtu ilinka inay taallaaya doorashada qabta doorashada madaxweynaha soo horreysa ka daaya dalka sida waxaan u sheegayaa guddoomiyaha maxkamadda sare guddoomiye dee kadda xaalada dalka sida xaalada kabiishirka arrinta ha loo daayo tii madaxweynaha soo horreysa madaxweynaha ka yeeli mayno inaad doorashada madaxweynaha soo horreysa ta uru xal in xal lagu dabaalo oo loo dalasoo imaado oo xal lagu soo dabaalo marka soomaaliland reer waxay ku gaadhin lasu tanaasulaba hay ku gaadhin
waxaan labada xisbiga mucaaradka iyo labada xisbiga iyo xisbiga talada haya waxaan sheegay inay dalka xal xal ka soo dabaalan waxaan soo dhaweeyneynaa doorashada Soomaaliland iyo nabadgelyada Soomaaliland inay iswaafaqaan oo si nabadgelyada waafaqsan ay doorashadu u dhacdo oo ciidna aanay wax dheeraad ku darin wax dheeraad dalku dastuur buu leeyahay dalku waa dimuqraadi haddii doorasho la waayo oo nabadgelyo la waayo waxa la leeyahay wax de hagaagaya ma jiraan shucubku nabadgelyo iyo iyo dimuqraadi doorasho buu baahan yahay Adnan Cabdirashid Cali telefishanka caalamiga ah CBA TV argaabo واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكاش يا سماع ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها